السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى الزهبي يا لك سلوى هذا مركليو مهمت سيدة دكتين با يعني تلم بدنا وحين سوق بيا برنامج شغل يعني توتوريال وحريرة سيدة دكتو سمسم لها التلفن كاغا أو بو أدرقتو أدين غطة فوتة لتين فيديو لتين يحجابه بدن وكرة إن شاء الله ما تنقل كنو حق سابسن يهي فوتة لتين وحد شراء يعني دكتو كالتمرتوين markala joogo yani aaladda isticmaaliyeen qof baba wax ku dhid kareysanayo qof halka yaba inuu isticmaalayo computer sidoo kale qof halka yaba inuu isticmaalayo qof muqaalada taleefan marka aan isugu dagaalno taleefannada dadka ayaa dana si kale fashana duwan oo kala yani tayo sareeya sawir qaadidooda iyo sawir qurxintooda hadaba maanta waxaan idin wadaag doonaa talaabada ugu qurxinta badan ee aad ku habaysan lahayd sawirada dadka isticmaalaya taleefankaaga insha Allah barkish kan isticmaal doono xulmo muqaalada Lightroom application kan runtii waa markii wa Photoshop ka taleefannada oo ka caawinaya waxyaabo badan oo Photoshop ku dhex jira oo yaani aan qof soo qurxinta inuu ka caawiyo adoo isticmaalaya taleefankaaga ay kula mid noqoteen isticmaalaysiga software-ka Photoshop si ka sii tawada maanta muqaalkeenu lagu saabsan yahay photo editing waxa ka soo maqan ka dadku subscribe sharto sidoo kale muqaalkan alle kareeso sababtoo ah aan muqaalka la ikraysa anaga caawinaysaa inuu gaadho dad iyo badan ayna ka faa'iideen insha Allah san rajeynayo hadday idinku faa'iideen waxaan ku leeyahay taawasho wacan.
kale iyo soo labasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaan soo daawatay muqaalka dhammaantii oo aan ka faa'iiday waxyaabo fara badan, yacni qaabka sawirkaaga background-kiisa looga dhigo madow ama black. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad channel-kan waxyaabo badan oo kale ka faa'iiday, haday noqdaan video editing iyo tutorials kale oo badan. Hadaba waxaan rajaynayaa inaad channel-ka subscribe saarteen dhammaantiin. Waxaan leeyahay waqtigeenni ma aado. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.